السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي ذقالية أصحابتي نقالية سيتين في عنتهين من نبث خبتين إلهي إذن كي سوى إذي رجينا ملكس تؤدون كجوكتان إي سوى دواذا نو سوى دواذا قير يفرح على سوى دواذا ولكم ولكم ولي وحن كجرنا قولك دهب يلول هبينا ذهن انتا فردين ما سدح ذهن يا قولك وابذين قولك لنا وعرنا واي سوى دواذا ولكم ولكم haye adey kala idin wada caafimaad ku cuno ku caba ku eesha intii taqaano wa taqaana kaydkiino kamid yaa soo dhawaada welcome gadaal u raaca kaydka waa ku arki kartiin nafaqadan dhanka kala youtube ka soo dhawaada asxaab taqaaliga dhirigelin wanaagsan si guud iyo si gaarba dhirigelinta waa isku hal meel soo walaalaha gudaha ku jira programka dhanka kala noo igala socotiin haye soo dhawaada qeyr iyo farxad soo dhawaada dhanka guud waa dhirigelin dharka gaarna waa dhirigelin iyo dheef qeyr la isii waxaan arkayaa commentka dad soo galaayo dhahaayo ma arka linka linka waxa arki kara reer dabii praale ahaadaya wuxuu ilaahay ka soo qaadan ana idii keena insha Allah soo dhawaada welcome qeyr iyo farxad soo dhawaada haye faahfaahinta nafaqada taala qolka dahab iyo luul waa soo noqoneyna insha Allah waxaan ku hormaraya walaalaha igala socdo channelka ama si guud ila socdo ee haysto su'aalaha badan haysatin Allah barakee soo dhawaada walaashan waxa tiri maamwaan wa ku salaama of course ani magac ma sheego laakiin qof walba su'aasho soo dhiibto channelka taala insha Allah ka sii aqoon kororsada qaybta hoose daaiga dhageysanaysan qaybta kor ee daaiga dhageysanaysan ka sii aqoon kororsada haye waxa tiri maamadan mama ahay iyala ii joogo wa walaal waxay tiri habar yar macaan ilmaha way isku dhadhow yihiin joogo ilaahay bay u joogaane ka bacdi waxaan islahay kala korso xoogaa hoosha ugu badatay qurbahan ku noolahay wax ciidana ma haysto marka waa qiyaasi kartaa hooyooyinka qurbaha joogsay u lug xiran yihiin ama u ciidan maaragtay la'aan u yihiin waxaan isticmaalay dhowr nooc oo kala duwan oo birth control ah ama ilmaha wax lagu kala fogeysto waxaan cilad ahayna maama kala ma kulmin caada qalqal xanuun rafaad waxaa depression muddo ad anigu tabcaani mid walba markaan iska sii dhaaf leeyahayna way igu dhagaan ku kala ii xayeysiyaan aniguna maya ma dhihino targetkaygu 5 sano ahaa inta ilmaha igu yar full time si fiican iiga gaarayo ilma madiidaneyn aada ilma jeclahay ilma badan inaan dhalana waa ku tala jira ilaahay baa bixiye hase yeeshee bacri miskaas ama birth controlkaas ayaa aad ii qiribay su'aalaha igu taagan waxay tahay hadda finally wixii leeyahay dhiiggii waaba kaa tagay aniguna da'di dhiiggi uu ka tagaayo ma joogi afartan xataa ma gaarin marka habar yaray maxaa tala aadan u qiracsanay maalmahan tala igu oogan anigii intii ilamida aan ka sii faa'iideysanay maxaa dhihi lahayd okay hubaal horta irbada of course ka ma qaadi karaan ama dhiigi raace laakiin wixii la gashto rahimka sida coilko kale ama frantigo kale implantko kale kaniin hada isticmaalaysa jojo kale arimahaas oo dhan way bedelaan laakiin irbad hadii gabadha lagu dhufto intay dhiigeeda ka baxdo in la sugo way hadii markaas halkaas caadada ka guurtana waa wax khatar culus keeni karo lagama qoosta xaq rabbi isla tacaal badanaa loo maraa cleansing ama detox badanaa loo sameeyaa marka qof oo hormoonka dhan ka qaldamay amaba laga tirtiray hormoonka vitalka ee lagu dhalo xoogaa howl tacaba oo taalo marka dhinacne hooyaa ka tahay ilmaha ka korinaya hawsha adduunka waa iska amirantaa Allaah badiyo barakeeye dhinacna waa kana tacabkan hormoonkaagi caadadi ay maqan tahay sidana meel cilaa ka taagantaa camal waa wax xanuun badan isla tacaal marna makaaga daraayo ku horta qalbiga daji ka bacdina cunto soomaali oo fitamiinaad iyo waxba lahayn cawda u jar badideeda xoogaa xagga nourishmentiga ama nafaqeynta bilow isla tacaalna sameyso maama insha Allah qeyr habri macaane dhiiga waa loo dhabagalaa howl badan ay ku jirto anan waal fiidiyo ku soo koobi karin haddaan dhiiga wax lagu soo celiyo hal fiidiyo ku koobi karo intaan soo diyaariyan soo diri lahaa adinkana Allah idin kugu soo celiyo marka reer dabiib reer dadaala ayaga warqaba xoogaa maasha Allah mar walba nafaqada ay kasoo duldhacee waxaasna waa celcelis caadi iyo wixii lamadii caafimaadka marka saas aawadeeda howl badan ay jirtee ha loo tafaxeyto adna u tafaxeyda maama
الله كوسو عليو هدان وحكو تلمامو أرنكو تلمامو ودو عذاث دبديد إلهي بري بري ذا الله وحل بلغو هلا دبديد نردية فراتسو إن شاء الله الله كولو قرب كولو آمين يا رب إن شاء الله قرول بوكو لميذي قبادان كلو حيتر ماموانا وكو سلامة سلامك بعدي هبريالي معاني أد أيان أقرح بدنان جري كوركيغو دلالي جري قف مذفرنا وانها قف أد ودلال بدنا واها وحيقو دعي ما قانا طبان كيسان والر صور دافي هبريالي دلالك واليغا درباحي آذا أون حسنا مروحان سلاة طلو مباركا كجرنتا مكليا كجرنتا حد وحان جرئهين بإي مصو صورانتو وايدتك حتى محاكو قدعي إليه المضح إلا إلوك هبريالي معاني كالركي إيغا دولي دأذي ذو أفرتني اللبو مكود عدا دتك أفرتني اللبو دا إنو مقاركو ذا قيرمو مضح إلا إلوك تبعان نواب أهي مانا إسكدا دعي موغي متبر يرا إهاي ثموغي مال ما قاركا أبا إما قبطو أد أيان ودالنا ويد بضان إما سارنو الحمد لله إنت اللي قرب جركي غوا أهي لكي وحامودا ماموانوي إن سيقاسا نفقد اللي قاتي تبر دري حوغا بوقي قيلان واسومري لكن تبرتا سابع الرأي ودرنبو مدام ما أهبريكو قحرنا هم حاي ديلاد أني إنتي إلا ميدا أنك فائدي سنين بين ماها داد بضان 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 عدا هايو أني والي قدر باحي قروح ذي إيه هنانكي أوكي أفرتن سنو يدون لقارنا والا دريما أدو أفرتنا با حدا تحي إن إلهي باقرنا وحكو دعي أفكوز صدن سنة داجرت صدن سنو أو نفق دراك سوقات واي باستو فيتامين مالي بريث عد يسوغي وحلا دلعي إن مارتي مالها إيه فيتامين قحوي إيه شاح إيه ووحكي يعني معاني كرسترول مركا dad dhif oo Soomaaliyada cunto top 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 qaato badideena waxa ka qaadana cuntooyinkan caadiga ah oo naqaano taasan u maleeyna eesh caafimaad lagu helo wax kale ma naqaan waxaad in aqoon adigu hada xageedka keenay maalad ka keenti male laakiin wax walba markaad barashadeeda aad ku raad raacdo waa xoogaa kor isku soo qaadeys sax marka insha Allah amurta qeyr Allah ka dhigo waxaan ku dhilaa habaray socod bilow insha Allah hurdada sax عنا في عن بيبضن قدارة في التمينات إيه كرك إنا دخدو سيدا معرات وحلو يقانو إن سكرابكا سيدا داد سكينك إنا تسكيقاد مقاركا لنتاي أمين مركل لديدو وادراك تهداد لديدو سانك عانتا دادا كركا دكو تراد واجي جابي وسقاكا صوفو قيسو مركا مشقول آن وباهان نهي حديتا مشقول hurdadaada socodkaaga farxadaada cunadaada iyo wax la cabo badan dididna waa loo baahan dididna maxaa lagu helaa howl qabad iyo socod liba socod jarmaadaha la rabaa ilaa saacad ama laba aad soconaysid insha Allah sida dhiiga jirka kuugu wareego tartiib tartiib marka nafaqada bedelatid tartiib waa soo noqonay nuurku waa soo noqdaa tartiib sidoo tartiib usuulay oo maalin maalmaha kamid dadku dheen heblaaya maxaa kugu dhacay ayaaba maareeyta hadana tartiib lagu leeyo ayaan taa waan nuuray sax marka insha Allah adoon ka walwalisaa samee haye masha Allah soo dhawaada qeyr iyo farxad soo dhawaada si guud iyo si gaar soo dhawaada haye faahfaahinta ee nafaqada qolka taalo soo noqoneena een waxaan ku jirnaa siida su'aalaha walaashaan waxay tirmaamo wax salaama sanaanka bacdi een aniga ilmihi way iga soo daaheen waxa igu dhacay maqaano laakiin khilaafka qoyskan ku bilaabay reerkeygan ilaa hadda ku jira walaayna dumir reerkeega ma rabi laakiin marka qaar qarkaan u istaaga ma nerfiska ilmaha iga soo daahay ba iga keenay ma odaga oo igu dhaga adaga ma nolosha iska adkaatay saaxiib badan ma lihi een cid aan u sheegto ciladahayga yar yarna ma lihi xageen wax ka bilaaba hadda aniga sidaan u qeylinay ama u arabadna hormoonkii aba iga qaldamabo een dhaqtar aan u tagay dhaqtarku wuxuu yiri sorry u kuntaadu waa daciif rahimkaagu wuxuu haystaa brooyin halto buwaa ku xirantahay ukunta waa daciif hormoonku isdaba marsan yahay qarra ankeega ayaa meel fadhiya mama maxay dhihleed amurta qeyr Allah kaaga dhigo Allah nooga dhigo dhamaan walaalaha soo dhiibta talooyinka dhamaantiin Allah idin qeyro qof walba meesha uu ka oomay Allah ka qeyro soo dhawaada qeyr iyo farxad soo dhawaada habar yar they said you know you when you're hungry marka baahan tahay waa kululaane adiga ma tihid waa kululaane marka baahidu maaha cunno un briis laga dhargi canjeero laga dhargi maaha baahida waa farxadda waa isfahanka qoyska waa Allah bixiye risq waasaca
ومعركة إفعاد داعة إسكو دعين تا إلهو كينا تران إيا تناك مركا وحيبا مركي لإتحامو ودالي ابن آدنا تهي تدفها مركي إلهي إتحامو كحمديايو حك ربي وحكا يمت بديدينا وقنون عينا وقوينينا ودفرينا وحناقينا دبي عديانا قحماتي أنا يعني وحالا شقية الدمر وددبضان وحالا شقية الدمر بديد وضد دبي عداك قلدن إير ودفو إلهي كرالي النقض أسك الصبر بدن معاني بديد وضد وحيو باهيه دي رجلين تقناع هذا قناع عادي لنا بل إتحامي بقدك دكتا حناقة فضيتك إيمان لانتا وحول بك وسواسك رفادة إسكجيرو مينا بوسك حتى مركو هودو سو قلايو وبيري مينا بوسك الله دهو وصوص عضو إن وحو ليه إسب بدل كاس مركا يا عراكو قدو وضحا حاجان إسا حاجمعو حاجمعو نهدو نولاشي كدالة بيلكي مسؤوليات دي وحي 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 عاديقنا كلاي المركو كوقبتو هذه هو لسلسي كلولانا داد دفاع ودا هادلي كرو ودا قوصلي كرو ان ارنك اسكا غرب سكرو ان قروح دو ذا هنانكو ذا دا دادو سعوتو دانتي ليه نفاق ذي اباين اس غرب سيقال لغربو يداد ير او دفاع اقول اي دير اسكو نوغدو بادي ذينا دروف يرفاد يوحبانا غدو الموغدو اسكو مجيديد ما انتي لبسو اروساي ايمانتو اسكو لبان متيت ان dadkay waliba wax ka soo daaheen ama ilmaha ka soo dilmaan ama qarashka ku adag ama nolosha ku adagtay aad ay u sii dareemayaan marka tala waatay ilaahay tala loo baahan yahay hawsha say u kala adagtaha loo kala qaada afkoos hadii buuq la badiyo quruxdaadi qadkay ka bixe kalsoonidaadi guurki xataa ma ku jirtaa ama ka baxda waxba isku kaasa sawira kaliya waxa muda inuu sheydaanka ka faa'iideysana waan run shaydaanka hadduu waswaaskaaga bato waa iska imaanaa saabu kugu furaabo waswaaska soo ma marka maxaa yeelay anagaaba hadalno dumarka oo iyo hadlo maarta aalada wax ka raadiyo umada dhageysto xal uu raadiyo nimanka waa caburan yihiin ilaawna mar qarxin way caburan yihiin way caburan yihiin way caburan yihiin marka rabbi tala ku filan adiga hadaa qeyliso asiga muxuu sameyn karaa ragga qaar xataa si lagu qanciyo lagu fadhiisiyo lagu la hadlo lagaaga farxiyo lagu hadiyeeyo ma yaqaano hormoonkeena dumarkana waxa sii qaldo hadiyad la'aanta garasho la'aanta farxad la'aanta la joogis la'aanta uu heliye la'aanta allah sii wehel intaan haysan owlaad waa wehelran hal beebi haddu ku joogo maanta wehela haysataa riisina subax u soo kacdi oo quraac u sameysida haysataa gabdha qaar waxay ku dhahan ma ka kici kara xataa sariirta waxba tala islaam mahayo hal baby mahay maxaa sameeya ficil ma hadli karo dadkii waa ka go'eelki waa ka go'ay waxa soo dhan waxay tahay waa tashuusha isku furtay dadkeena marka saaso kal qof u cadiban yahay waxa lagu booda oo iimaankaaga daciife oo meertay I mean qofka naftaada ka soo qaadi adiga meel ku damqaneyso ama meel ka jeexmato adaa aadaaray sax ilaada daqarkii ku gaare marka dadka kale markay damqanaayaan ama guurka ka xumaaday ama ilmaha ka soo dilmaan ama ilmaha ka soo daaheen ama risqa laga itxaamay ama fikrad fiican inana in dabeecadda ka xumaatay hadii la soo qaato qof ee dabeecadda ka xumaatay dhag waxa leena oo kibir waa dabeecad xumaada kibir waa adii markay ka xumaatane la macnaantaana caani daashi gidaarada dardareysa waa amartaag leena dadka xukumeed dadka ku qeylina dadka wax badan ha qasay mar isku jeedid marka mar walba oo dhibaato la sheego naftaada ha ku dhex darin shib ilaahu aadan ku dambaabin saas miyaha ilaahu sahal amurha qalaas marka qofka nolosha kula qaadana intaa rabtid oo kala rabaa marmar ina xaajimaca u garaawna waa maanta dhana shaqo ku maqan yahay uu daalay waqti oo meelaha ku soo daasha daashooda oo soo warwareega male qaarkood maarta meelaha maqaayadii waxa shaaxiinta ay ma heli karaan wana waray ku nastaan masaajidkiina iska galo ay maareeyte jamacada la fariisto muhaadarada dhageysto qaarkood ma heli karaan gow shaqo biil bixi kan bixi bi asoo tabcaan oo imaana adigoo qaatir bilaa taagan oo nolosha ku cidlooday bug waa la isku dhici karaa ilmaha dadka way kala dabaraan ilaahay ha sii intaan haysanin ilmihii iskoolkii wixii dhaqtar geey inta geey cunto sii kala waxay qubey adiga dhan biisiya tahay laakiin ilmo markeena ku joogin saacado badan haysataa aniga hadda dadka iigu wicida badan ee iigu maaratay fartiin reebista badan ee iigu karaahsada ii soo jawaabta badidooda ilmo uma joogaan ama waa ka kala koreeno gruub kale rabi lahaayeen ama xoogaa cilladaa jiro laakiin ku
كو مشغول كافرتين انت اسكريباني كلي انا بيزي غور كارت سو جواب مع سلامه تقمام وانا لكن ددك مانتا جيدي هابتان لا وهو تونجري مسج ودري شقي ايغا ديغاني قاركود اني خباران سن كو ساري الى وين خبارين حقا لا ربا سوما وحاس وا ماهي ارما تلا ول هشا اما وح ول هشا مركا تلواتي إلهي انت كدغيسه وخي تلا جانالكا قفكي قاسي و خيرنا ان شاء الله وخي الهي غا سو قادو غوني دادو او خل مركا ان لكتشرو يو ديرغلين يا لا شيكايسي يو وريسي يو وخ اسكو شيغ وا اسكو لينهي الله نو ديبو وجعل الله غبر ولب اني قلبي قنعدو نينكيده خخغنين إلهي باله ايدا اس انانانين ان كو مشغول نسيبكيغا خن ان او اركين inu ilaahi ma aragtay in ma aragtay wax adag ku itxaame qos ilaahi asaaqiyaaso dhinaca dilaga itxaama dhinaca kale faa'iido ka haysta waliga allaha xisaabtan adduunka waa dhibaato badan yahay waa shar badan yahay wuxuu alla ka haayo ma ogid maanta hadii xaaladka war qiyaasta adigoo 23 sano jir ina ilmo dhashid laakiin aku ku umul raacatid marab ilaahay oo cunugaaga inta ka haro adduunkan ku saaqido saasa dee qadarta ku qabal lahayd balka waran way meeqa gabara umu raacatay ilmaheedina xataa ay wax fiican ka shaqeeyeen maadaama waligood bohooyadood arag la barbaarin ilaahayn u kasin ma aragtay si fiican barbaare inay u helin oo ayagana itxaamiin adigana adduunka laga qaaday marka lagu ma tusaayo waxa ilaahay isku ka bedelay ka warada ilmo badan dhali lahayd ka badina aad xiska weyn lahayd adiga cilcelis ahaa lahayd madheen ka warada inta ilmo dhasho ka bacdina aad naafa noqon lahayd ilmihiina aadan waxba u qabsan karin marmar aaladum ku aragtin gabadhan laba gacmood lahayn oo ilmo yarna isku dayaysa inay dhar u xirto xisaabtama marka ilaahay wuxuu naga haayo oo sharac anaga ma ogin ilmo agoon ina kuri lahayd aabahoodina waxan kugu sameyn lahaa ina saaqidi lahayd oo balwado iyo wax baas aan dhaxda ka gali lahayn ma naqaan wax soo daahay manaqaana waxaan helnayna waxay noqon doonaa manaqaana alla wata wehel uma baahna waligeen ma maqashaan nolosha waa basaasba marka yaas ilmo markay ka soo daahan sabar siina rabtaa fahan siina rabtaa haaji insha Allah ku baari rabtaa ku gacan furana rabtaa wuxulba ku ogola rabtaa adiga ku wadwado hadhina jibin ku dhaw saad nolosha id stresskeedi uga maaranto because mararka qaar anaga hada ma ka weynaan Soomaali hadaanahay gabadha ilmaha markay ka soo daahan iyada lagu wiirsada iyada lagu maadeystaa iyada lagu sheekeysta iyada hata hadaan cid kugu dhaga hadlaysa laheen waxa u muddo in lagu dhaga hadlaa adaab iska dhaadhicinaayo waa ayaamaha hore lagu guursaa lagu leeyahay maxaa soo wada marka 2 sano 3 sano 4 sano adal weeyso ka bacdi shib waxda boo ku weydiina male waa waxa laga soo qaadaaba ilaahay inuu ilmiida siinin oo haddii ka bacdi adeel lagu hadlaba lagu dambaabayo oo laga nafsi qaada marka shib qof walba afkiisa soo qabsana marmar dhifa laga yaaba ilaahay si in lagu dhaho taasid ma aqaan say waxu dhixeen raali ahaada hakadan ku arki kaamirada markaas waa markay gabadhu isla hadlayso heer dabiib heer dadal ka raali ahaada waxa naga soo kala dhaxgalay hakad lag jirkiina marka gabadha badana ma aragtay aad u raba sabarsiin iyo wax fahansiin waxaad moodo addibaad distress iyo depression ma dhikarno allah naga haye dib u dhac iyo fahansiin iyo wax u baahan kaalmo ah ay ku qalbi diirsadaan oo maanta meel la jeefo wax istustay ruwaayada adduunka istustay marka waxa kugu soo aadi kara ninkaagu kula fahmeynin ilaahay baa leh walaal iyo ehelodan ku hor ooyin karin because mar walba waxaan rabnaa in aan xalan raadinayna sax inaan maskixiyan aan degno inaan ma aragtay in noloshina ay baraara noqoto inaan helno awlaad inaan helno noloshii aan rabnay marka wixina waa wax iska wada itxaaman adigoo aanan hal shilin oo siyaada kaaga bixin ay ilaahay ma taana ku gunti kara sida qalbigaagu u jecel yahay wiilal gabdho la isku ka dari kara ilmo baariyaala adiga ku baariya ilaaha bixiya awlaad ilaaha bixiyo qof dhalay ay ka dhamaan karaan qof aan dhalina ilaahay gadaal ka siin kara wax kastoo ka maqan ilaahay ku siin kara marka ilaahay wax qeyr la keeno aamiin ya rabbi walaalo badan waxa jira kan maroro dilacsan IVF ay tageen ayagoon waliba dhiignahayn ugxaanahayn lagu la taliyaad
انتي يريدو قرش هايين حق يقصوا بيلين وحنا جيتاني اني ككينين انفاكت مو كيميكول لجركة اللي قصوا قليي قارة أوبريشن لو قدري أو كامردوين إيوح علوش اللي قليي نجي تذينا إيكو سوى بيشو بطو وحبك هو مغبا كرنو أما باللقو يري أنا إكسبلين إنفتلتيا كوايسو مارتي ساكو تك أمين تحسيت ما هينو مركز وحاكو سوى بحسينو إلهي وحايو هديتها قلوب تادو الدقيسو إيمان كاغو أتكانايو رير كاغو قبوبايو أدقي سوش كاغو سفعان إسكو فهمايو أو صاحب ولي دير إسكو نخونايو خرسقة أو إذين واسع سنانايو عمري إلهي إذي كقدرة عمري عافماد كالسوني بكس إلهها إلمها هايو وحك ليحو ما أنت النفط اللي قوعنا نكرين أو لديه كن فريد نما كسور دع سواي وإلمو ما أنت الشقة هديتهاي وحبراشة هديتهاي ووح أبشين أود أنتهم بالعبي كرتو هدو إلهي كسينا يرسق دقيقة ما أنت هدا بلوض مالمك بعد وكسور دع العكتها صح دادك كن بنياش أو بالعبايو لكن المها لما ديه كرا إن ما أنت هدا نقل هو شو ده سنة كده ببيبي أي حيارة لما ديه كرا طبعا سنة ده ذا رادينا لما عطن سنة ده ذا رادينا العقو حي هاي عند ده عقو بيلا ضدنا وحي رادين واحد بيعي الماسكة كلي عليان ويسكد عدعيان هدي جماعة دعو دع وران يالنا أمين المهن وسكود الدويهين عادان كقبيستي وحير كبعدي أوبليشن عن هلاي وبلشين كي جماعة الدعاية دع أوران بلايا هيبا حد نسيد يأكل أمشان كقاعدة نسيد يأكل أمشان كقاعدة المي وعسكون نقدين لايك وصوص عضان مركن نص الشهر ربا وديقلانا أهيسة تعبانا أنا إلهي هسي إنت أنين هاي سنين أنيق وحان ربا بريك بريك نوحان ربا سيد دبيعي ونهرمون كي يقل دميني ضد ساس واي ضد نقيد ديري قيد قابنير اي مارت فولين ديارة دير راعين مركب الراعي المهدي لده هو راعان مركب صفقه كجران برسوين كودا وحر حرم مركزاس واي حالة دويو إن شاء الله أمورت قير الله كردقو الله نوغا ديك دمان هورتو وحا مهيمة إني قبرد أنا كل قبر لين لحظة إني رير كيدا فهن سنتهي هدي تاي دانتا دقالها وضا هذا الكيه كمينيكيشن كا دا أذى الجيرو ما أنت دو ذات كذا كورا كنتن سنة دعف سنيه بوقة هدا كبديو إلا ظهر رقا كودو عادي بوقة لقا بديو سيدا هات تاك وكالي استروغ وكالي loss of memory وكالي حسوس تيني كباب بعضو تيموني كاذان نولاش إنو نعو نيمان كماركو براشر كبدي بكوس أيغا ديران طاك نين هدو كودو واحد لغرغو كغريرينا بديو دو نيمان كما يقاني سيدا لو حد لو مركا نين كستمارت أفكال لما قلي كرو قاسهان نمانكو ما هايستان عادو ما هايستان رحم أيها اللغة مسوغو إني علاوشكو قادان إلمو مركا إيد بضانا عناغا نصارا مركا تلا إلمي إلمي إلمو إيه أدي غابو مكانكي ودي دي أدي ملشيدوا إيه أدان بديجي هينين إيه أدان بكن هينين أدو بدقترك كوير أكون مايسيدي أدي غانو محاربتا فرحة دي مارتي قنعنتي هذيات دي دافتي ودعينتي ودوتكي سبرها شركا قدن أودغو ما أنت أذو مرادك هلا إلهي بقرنا قفل بوح مرادك سيهاي مرادكو أبشر الله نسيه سينقنا هذا وفرحة صح ساسو كلاوا قفل بنا سيموا لكن دمرك آيا فرحة أدو صيباهن نمك هدي شدد اللقا دعفو إيو وحيابهن بضنون أنو باباهن أنو لشا then they good to go وحالك يابانو سطن شان ماني كسا سي شاقتكو صون نقضو سي عرو صون نقضو انتاس أسيقا شاقدي سوا انتاس بريس كرهيرك صور لعي بيلك بيحي تاسيت منين aku mashquulo qoray ilkaha la iskaga bibixiyo hilibka adaa laga rabaa kabta musqusha lagu galo hadee go'da adaa laga rabaa inay ogaatid oo kabta soo bedeshay sax qudar qudar iyo nafaqo nafaqo iyo waxaas markii laga hadla walaalay adaa garashadeeda laga rabaa ninku xalgaya inuu ku soo dhaco oo halkaas ku soo saaxdo wiira waxaan umsanahay ama hebel waa tabaan dhaqtarka ku jiido ay ka dhacdo gabar leey waa gabadha tiraado oo fruitka ama rooyo caleentana ma roonta maraqana ma rooyo ee blow ama rooyo vitamin ama rooyo gabar leey laga rabaa kab iyo karin usuqi dhareer inay xaliso soo gabar walba ilaahay focus nolosheeda ha uga dhigo aamiin ya rabbi soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada reer dabiib reer dadal dhinaciina soo jeestay nafaqo hortiina taalo dahab iyo lul soo dhawaada article horta bal akhriya in sheegan ku jira biyaha aad oo caafimaadka ugu fiican yahay dhalaadhalada ugu fiican yahay caadeynta ugu fiican yahay laf xanuunka ugu fiican yahay of course lama soo koobi kara qaarkiina taqaanin waa taqaanin caafimaadka cunu ku caba ku ceesha video waa la socdo aniga ma sameeynin
channel aan ka soo qaaday of course malaha wax ode recipe-ga loo ku tusaya waa cunada kamid ah cunadiina saxanka ku jirto insha Allah sida loo sameesto waa recipe-geeda haddu Ilaahay yiraado maalin walba waxaa laga rabaa saan inay isku xisunto qadadii hore waa arkayseen sax marka ugxaan markii la korinayo ubixii la waraabay waa nuuraha liiri nafaqadii lagu nuuri lahaa ayaa la rabaa bariisii baasta inaan lagu nuureynin waa ogtihiin qofkii inta dhaga adeega jurqa siinaa yeelkadaada laakiin gabdhaha raba quruxdooda hanaankooda waxtarka hormoonkooda waxa dhanba inay yaa wado isku mariyaan insha Allah saana laga rabaa afkoos xaaji macuun inuu saano kale wuxuu cunaa laga rabaa ka badan iyo ka badan waad haysatiin waana idin soo socota caafimaad ku cuna ku caba ku ceesha afkoos sheygan linkiisa waa kaa kor idin saaran haddaa u baahan tihiin insha Allah doonta haye haddaan soo fiiriyo wuu yaalaa marka adiga lay ku jirtaa goorka gadanaysid sheygan waa shey qaarkiin aad taqaaniin aadna aad u jeceshihiin of course la isku afgartay inuu quruxdii hanaankan u fiican yahay article-kan waa ku qurux uu ku qoran yahay timaha haday tahay maqaarka haday tahay qurxinta maarta ciridka ama caafimaadka ciridka dheefshiidka lafaha cholesterol-ka inuu baabi'iyo dhiigkarka inuu dejiyo sokorta inuu u fiican yahay iyo indhaha nuurka vision-ka ama maaragtay aragtida inuu fiican yahay masha Allah haday tahay timaha nabaad guuraya ama salka kasoo go'ayn wuu u fiican yahay insha Allah haye caafimaad ku cuno ku caba ku ceesha cunno wanaagsan video-ga waxaad la mar xogaa la xana saaran laakiin dad kala sameeyeen waxaan aan sameeyay maaha recipe-ga dhana wuu ku tusaa sida loo sameeyo ilaa hadalba maaha indhahaaga ku macalina way hayaha enjoy insha Allah isku soo noqod kala wanaagsan caafimaad ku cuno ku caba ku ceesha lag jirkana dhageysi wanaagsan saaidi sheegayba programkan dhiirigelinta labada dhinacba waa same qofkan la shaqeeyo iyo qofkan la shaqeeyo gabdhaha oo dhanba channelka iiga xiran yihiin gabar walbana iiga la socdaan ama iiga xiran yihiin ama maxaa la iiga xiran maalda igala socdaan la iska dhacday qof walba maro ku nastaa lecturka marka ku nasasho wanaagsan insha Allah gabar walba muraad leh please ilaahay ha saala muraadkaaga oo abshira allah noo wada saala dhamaantay duca la iska mareebe fadlan dhinacyo badan ka fiiri naftaada u hadiyay oo hadal macaan ugu hadiyay baryada alla ugu hadiyay dulqaad ugu hadiyay fiiri dantaada maanta dadku isku dan maaha weligoodna isku dan ma noqonin waxaad adiga danaynayso oo raadinayso ilaahay oo ilaahay ilaahay dhahaysid dadan maanta rabin markay dadka qaarkood ila soo hadlaan ay dhahaan anigu ilmo doon ma ihi laakiin caafimaad doonaanahay ilmo waa ii joogaan intaa dhali kara waa dhalay maanta inaan dhalo ma ku tala jiri gabadha kalena ay leedahay bar yar ilaahay ii sahlo da'diba ahayso wax walaal ii ma joogaan isii labadaas gabdhood waa walaalo adigana ilaahay waa ku sii kare adigana ilaahay maaragtay waa ku barakee kara arrinkaaga danta aad leedahay inaa ilmihi xoogaa fasax ka qaadatid ilaahay waa ku yeeli kara bikoo saasaa maanta muraadkaaga yahay bikoos qaarkood waxay ku leeyihin cunugii u dambeeyay waa ku dhiman gaaray anaa kamid qof ilmo ku dhiman gaaray dhiig lagu shubay qaliin aan kooma camal ku galay aan noqday un ku tabcaanay maadaama jirkeygu uu daciif iska ahaa ilmihii markaan dhalay waa ku hamaansa gaaray marka dhaqtarada qaarkood way ku leeyihiin ilmo kale haddaad hore ka qaada naftaada halis ku jirtaa waayo ogow fitamiinaadka oo dhan jirka ka dhamaade maxaana lagu nool yahay tabar soo in aqliga laga shaqeeyay waa gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin 2 sano nafaqeena u baahan 3 sano nafaqeena u baahan ilmihii dambe waa ku dhima gaaray ama dilan dhiig bax xun watay ahayd marka dantaada fiirso ilaahayna bari jacaylna naftaada u muuji maanta wax jacayl hadii lagu muujinayo oo maanta oo dhan hoo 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 haye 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 lagu dhahaa afkoos ibnaadanka ilaahay unbaa qanci kare waa dhaami lahayn mararka qaar waxaan tabano soo markaa tabanaysa in lagugu dhaga adagee in lagugu af adagee in lagugu gacan adagee in wax information lahayn raali hoo I'm sorry gabdhaha qaar waxay ku dhahaan soomaali information badan ma hayaan waay maanta 300 oo kun balasay oo soomaaliyeed oo ka hadlaysa caruurta waayeelka caafimaadka dhimirka dhalinyarada gabdhaha maarta ilmaha kaligood koriyo dadka dhanba wax maslaxada wado wax nafaqo wado wax horumar wado wax business opportunity wado waa la dhargi lahaa dad yaroo fara ku tiriso hadee cerka u boobooda malaha kun qofood camalaha youtube-ka idii fadhida soomaali inta channel oo dhan bar subscribe saara aad aragtidi Soomaalida YouTube way joogtaa way dhageysataa laakiin sida ay Soomaalida macluumaadka uga qaadato aalada uma daadeheeno
marka dadka kale maxay haystaan maanta hadaa ku qortid hoofar aa soo gadatay kan guriga lagu nadiifiyo magaciisa youtube-ka hadaa ku qortid qof walow ka hadlaaya soo baxaayo waayo dad badana waxaa jira tutorial sameeyo alaabaha sida loo xirxiro tv-yada magacyadooda telefoonada magacyadooda hebelooga af qalaad inaa informationkaas ku raadisimaan af soomaali tutorial sameyna wuu yar yahay marka fikir wixii information waa muhiim maxaa u maleyna ido fertility laga hadlaa oo qalbi dejin laga hadlaa oo adiga caafimaadkaagi laga hadlaa dabeecadaadi laga hadlaa damacaagii noloshaadii horumarkaagii guurkaagii ilaahay baa wax walba leh marka insha allah allahna barakeeyo adigana dadaal adigana duceyso adigana dulqaad ilaahayna gacmaha uu horso